مدحوين قيلي يا حسن شيخ محمود أيا أقدام بين قورعي فوسية يوسف حاجي آدن وكسو جيدة سومالي لان هوين إذتن أيا ورباهين تلاح هذا شي ماانتا يضوو عن المدعي شني محوقة بندونا قرنقسي قيدة يوكو آنكا كما دنبايستا أهي أي قادت محايتا هاي سببتا اللي سيقهور تاقي هوين إذن ما سبقنا يمددر هادي نيسي maxay nu si ka ogaan karnaa danta ay ugu midoobeen Jabuuti iyo Soomaaliya inay duutiyaan Fosiya Yuusuf Haaji Aadan warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa sababtii ay shacabka Soomaaliland go'aanka kama dambaysta u gaareen 1998-kii May oo ay iska indhatirtay Fosiya Yuusuf Haaji Aadan ayay maanta dareemaysaa gabood falka ay la kulantay oo ahaa mid guudkeeda ka muuqda ayaa ugu dambeyn ay ku haysay weeday uurkeeda iyadoo warbaahinta la hadashay soona bandhigtay marxaladihii kala dambeeyay ay u soo martay jagada ay u tartamaysay iyo caqabadihii la kulmay bareerkii geelle iyo xasan sheekh maxamuud ay ugu dambeyn ula yimaadeen iyo sida aanay uga aqbalin go'aankeeda kama dambeysta ah oo ay ku sheegtay in aanay jagadaasi ka tanaasulin hadaba maxaa fosiyo loogu diidan yahay inay gaadho masabka ay muddada dheer u soo samraysay maxay se tahay danta midaysay Soomaaliya iyo Jabuuti oo haatan jaanta isla helay inkastoo oo aanay ku guuleysan Muqdisho iyo Jabuuti waxa ay xusuldoob ugu jiraan inay soo taagaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya oo aqoonsi ay ku helayso Soomaaliland masabkan ay Fosiyo oo Soomaaliland ka soo jeeda doonayso ayaa Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaguna doonayaan inay ku cadaadiyaan Soomaaliland sida ay Fosiyo ku sheegtay shir warbaahineedkeeda ay maanta qabatay inay Jabuuti isu sharaxdo jagada tan ayaa dhowaan dhalad ahayd inkastoo Fosiyaba la adeegsan karo haddii ay jagadaasi ku guuleysato oo lagu cadaadin karo Soomaaliland balse waxaa jirta qodobo aan lagula dhacayn oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti fulin karo waana sababta ugu weyn ee ay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku midaysan yihiin haweeneyda tan Soomaaliland ka soo jeeda ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hore ugala hadashay inay u sharaxan tahay jagadaasi isaguna uu isku garab taagay oo sheegay inuu naf iyo maalba u hurayaan hadday yihiin dowladda Muqdisho ka arrimisa hase yeeshee xaaladdu waxa ay isbedeshay markii heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya uu dhacay Soomaaliya iyo Jabuutina ay ku guuldareysteen dhammaanba tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ay filayeen inay isku hortaagi karaan go'aankii ugu dambeeyay ee Fosiyo daaqada lagaga saaray ayaa dhacay markii madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ka fikiray inuu u sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda jagadaasi Soomaaliyana ay uga tanaasusho oo Fosiyo meesha laga saaro haweeneydan ayaa ka soo sheekaysay wixii ay Soomaaliya u soo tartay iyo xilalkii ay ka qabatay waxa ay ilaa iyo haatan ka tahay iyo booskani qiimaha uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo is hortaagista Fosiyo sameeyay ugu dambeyntii ayaan doonaynin darajo iyo masabkan inay magax ku helaan hase yeeshee isugu geynaya awooddiisa sidii uu isu hortaagi lahaa aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska haatan gacanta lagu hayo ee Addis Ababa iyo Hargeysa waxana uu ka gamilayahay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixyo hoose oo laga sameeyay magaalada Jabuuti kulankii ugu dambeeyay ee madaxweyne Biixi ay isku arkaan iyo tallaabada diblomaasiyadeed ee uu kala daba wareegay madaxweynaha Soomaaliland taasi oo noqotay mid uu ilaa haatan riyo u haysto go'aanka kama dambeysta ah ee ay Fosiyo Yuusuf Haaji Aadan qaadatay ayaa ah mid aan wax weyn ka bedelaynin sida ay haatan xaaladdu u taalo Fosiyo ayaan haysan awood ay ugu tartanto kursigaasi ay doonaysay dadaal badan oo xoogan ayay soo gelisay iyo sidoo kale qarashaad badan hase yeeshee waxay isweydaartay doonisteedii iyo danta dadkii ay kursiga u doonaysay Fosiyo oo ay ka soo horjeedaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jabuuti ayaan haba yaraatee u tartami karin masabkan ay doonayso muddadana u soo samraysay waana sababta keentay iyadoo uurka ka gubanaysa inay maanta warbaahinta hor timaado hase yeeshee garnaqsigeedu ma helaayo garowshiinyo sababtoo ah Soomaaliland ayaa ka weyday 33 sanadood Soomaaliya garowshiinyo tanina waxay horteeda keentay haweeneyda tan qiimaha uu ka leeyahay qof Soomaaliland ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxaana ay tusaale u tahay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta haatan Soomaaliya xilka ka